markabkan oo lagu magacaabo Best Challenger ayaa waxa uu ka soo kicitimay dalka Cumaan isagoona ka soo qaaday badeecad kor u dhaaftay 10,000 oo tan taasi oo u dhiganta 1,000,000 oo kiish oo sibidh ama shamiita markabkan ayaa waxa uu dhererkiisu yahay 200 mitir halka ay dekedda magaalada Berberana dhererkoodu dhan yahay 650 mitir waxaan u qabsaday qayb ka mid ah dekedda magaalada Berbera waxaan noqonayaa markabkan markabkii ugu horreeyay ee noocaas ama dhererkaas leh ee dekedda magaalada Berbera ku soo xidha isagoona sida badeecad intaasi leeg Maxamed Cabdillaahi Mire oo ah halwadeenka sibirkan markabkan ka rogayay ayaa ka warbixiyay markabkan iyo waxa uu sido iyo waliba dhererkiisa iyo waliba inuu yahay markabkii ugu weynaa ama ugu dheeraa ee dekedda magaalada Berbera ku soo xidha muddadii ay jirtay dekedda magaalada Berbera aan doonayo halkan in aan ku yaraa iftiimiyo oo aan kaga warramo su'aal ay wariyaashiga weydiiyeen markab sibira oo aanu soo xidhnay oo ah sibir ka yimi Cumaan oo ah markabkii ugu weynaa ee dekedda lagu soo xiro muddo ama intii dekedda ay dhisnayd sida aanu kaga warhayno markabkii ugu weynaa markabkaasoo sida sibidhan 47,000 oo mitir tan macnaheedu sibidh u dhigma 1,000,000 oo kiish oo wax yar dhiman inkastoo ay jireen caqabado dhowr oo naga hor yimid oo halis nagelin gaaray oo ahayd markabkooda aad sida aanu sheegay ugu weynaa taraafkii soo dheeraa oo maraakiibta hadii jiraa meesha ku soo xidhanta ka dheeraa dabaylaha oo yaro kacsanaa badda oo caari ahayd oo iyaduna biyaha maaragtay badduna caari ahayd maamulka shirkadda DP World ba runtii waan u mahadnaqayaa si wanaagsan ayay maaragtay soo xidhista markabka xil adag ayay iska saareen duruufahaas oo dhan oo jiray geesta kale Maxamed Cabdillaahi Mire waxa uu sheegay in markabkan iyo qarshiyaadka ku baxaya badeecadda uu sidaa ay kor u dhaafayso $10,000,000 taasi oo badankeedu gelaya sibirka iyo waliba lacagta lagu daabulayo waxaanu ku baaqay inay habboon tahay in la kiciyo warshaddii shamiitada ee magaalada Berbera dakhliga intaa leegna uu dalka dib u geli doono haddii warshaddaasi la kiciyo markabkaasi waa 1,000,000 oo kiish buu sidaa oo wax yar dhiman waxaan umaleynayaa bishan August waa markabkii saddexaad ee sibir ahaa yimaada waxa weeyaan waxa saddexda markab ama afar markab markay bishii timaadee la isku daro waa $10,000,000 lacag u dhow ayaa sibir ku soo iibsanaaba laga yaabaa bil walba taasi waxa inagu dhiirigelinaysaa inaynu lacagta adag ee faraha badan ee nagaga baxda sibirka aynu ka faa'iideyno oo aynu isticmaalo iskicinno warshadeenna sibirka Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Universal TV magaalada Berbera.